cidda waxa weeye weerarka lagu soo qaaday waa Muuse Biixii rajiimkiisa waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona wax dhibaatiina ma jiraan wax baqdinana ma qabno deegaankayagana annaga waxa weeye u xora annaga waxa weeye sidaan doona ka yeelayna waanu u sheegnay markuu diidayna waxaanu maanta idii caddaynaynaa inaanu annagu aanu cidna duulaan ku ahayn madaxweynahana waanu u sheegnay hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinayna haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay idinkana waanu idiin sheegaynaa indhihiisa shana waanu ka saarayna haddii aad mahad ilaahay ba iskale marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba ilaah waa kugu shura waa kugu mahad waa maalin khamiisa annagu hadda waxaanu joognaa 12 cishaanu joognaa waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahadcelinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonimada ahayd ee soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta ahayd ee aada noogu soo dhaweyseen caasumadda ummadda soomaaliyeed ee gobolka banaadir ee aydinu kala hadhin hadday salaadiin tahay dooba baa la yidhi iyo haddii ay cuqaal tahay iyo haddii ay siyaasiyiin tahay iyo haddii ay wasiiro tahay iyo haddii ay xildhibaano tahay iyo haddii arrimaha bulshada oo dhan ay tahay aada eriboodka sida qiimaha badan waqtiga dheerna u taagnay ida noogu soo dhaweyseen aada iyo aada baan ka mahadcelinaynaa waad ku mahadsan tihiin waa mid inaga wada dhexaysay waa mid ayu dhaqan soomaaliyeeda waa mid waxa weeye sidii la arki jiray runtii waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah lama arag wafdi intay yimaadaan de nimanka wistrenka ee madaxweyneyaasha iyo nimanka iyagu dhiilasha waaweyn ku jira ee waxay waqtigooda iska koobanya marka laga reebo wafdi dhaqan oo intay 4 galanimo soo galeen maqribkiina madaxweynaha la kulmay taariikhda may dhihin maayo dhicin taasi waxayna tusaysaa sharafta iyo qiimaha naloo hayo iyo sida loo danaynayo culayska badan ee dalka ka jira aada iyo aada baanu madaxweynaha uga mahadcelinaynaa habeenkii labaadna waxaanu la kulanay ra-iisul wasaaraha inta ka sokaysay ee waxa weeye xukuumadda ka midna waxa weeye ilaa iyo hadda oo ay xalay ugu dambaysay cid noo dhiman oo maanta dalka joogta haddii international community ay tahay iyo haddii madaxda dowladda tahay iyo haddii beelaha dhaqanka tahay iyo haddii shakhsiyaad gaara tahayba ma ay jirto runtii waxa weeye maanta waxaa ka dhacay caasumadda soomaaliyeed arrin mucjisa oo taariikhiga oo aanan marnaba aanan ilaawi karin aada iyo aadna waydka mahadcelinayna ugaasku wafdi uu ballaadhan uu waday oo dhaqana laascaanood ba noogu yimaaday waxay soo arkeen oo indhahooda ku soo arkeen xaaladda meesha ka jirta hargeysana waa tageen kolley iyagana jawaabtooda waynu sugi doonaa haddii aan la idmo waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda soomaaliyeed u sheegayaa waxaa la hadalku waa iska badan yahay in wixii aan u nimi caasumadda ummadda soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay laga bilaabo haddana wax xamar naga yaalla aanay jirin ee wixii aan usii joognaa ay tahay wax anaga gaarno ah taana ummadda soomaaliyeed baan u sheegay annagu nabad ma diidanin soomaalina horena way sulaysay ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaynan dib sulayn colaadda maanta ehelkayaga na dhex martay iyo dadkaan isku deegaanka nahay annagu waxa weeye nabaddeeda ma diidanin laakiin marka gurigaaga lagu jiro oo gurigaaga dhexdiisa lagugu soo duulo oo waxa weeye lagugu qabsado annagu intaanaan dhibaato waxa weeye dagaal aanaan qaadin culimmadaan weydiinay warbal culimmay ka fawoodaan ku nidhi arrinkaa oo bal waxa weeye arrinkaas siduu noqonaya culimmadu waxay nagu yidhaahdeen ninka gurigaaga kugu yimaada ee caruurtaada kugu yimaada ee waxa weeye hantidaada kugu yimaada ee deegaanka ilaahay adiga kugu abaaray kugu yimaada ee kugula dagaalama haddii aadan iska celin dayuus baad noqonaysaa taasaan annagu qiilkaasaanu haysanaa cidna kuma aanaan duulin isaaq iyo waxa weeye haddaanu dhulbahantana ayay fuqashinaynaa waanu is dhallay cidda waxa weeye weerarka nagu soo qaaday waa Muuse Biixii rajiimkiisa waxa weeye iyagaana waxa weeye dambarsan doona wax dhibaatiina ma jiraan wax baqdinana ma qabno deegaankayagana annaga waxa weeye u xora annaga waxa weeye sidaan doona ka yeelayna waanu u sheegnay markuu diidayna
waxaanu maanta idin caddaynaynaa inaanu annagu aana cidna duulaan ku ahayn. madaxweynahana waan u sheegnay hadduu hadda ciidankiisa la baxayo waanu nabadgelinaynaa, haddiise uu ka bixi waayo horena waanu u sheegnay, idinkana waanu idiin sheegaynaa, indhihiisoo shala waanu ka saaraynaa haddii aad leedahay. ummadda soomaaliyeedna waxaanu ku codsanaynaa war haddaanu khaldan lahayn aadna qabataan. waa tidhahdaan war waad khaldantihiin nimankiinaas reer sool iyo sanaaga cayno gogashaa nabadda ku soo fadhiista waa laydinka gardaray, waad ka darantiin fadhiista oo niman reer waqooyiaa tihiin, reer waqooyi wax la qaybsada oo aadna garaysaan waanu qaadanaynaa haddiina laga gardaran yahayna. waxa weeye xaq waxaanu leenahay in waxa weeye gardarada farta lagu fiiqo. annagu isu kalsooni badan baanu qabnaa, xamarna waxaanu nihi waa ummadda soomaaliyeed inay nala arkaan oo haddaanu gardaran nahayna ay waxa weeye ayna qabteen, haddii aanu gar laynaa ay noo hiiliyaan, hiil kale nooma baahnina annagu waxa weeye hiil kale nooma baahnina annagu annagaa isdhalo annagaa isku filan. laakiin aada ogaataan baan idin soo gaadhsiinay waxa weeye international communitygana waxa weeye warka way hayaan. waxaan idiin sheegaynaa xaaladda allah subxaanahu ka jirta way dhammaanaysaa, adduunkana taariikh baa ka hadhaysa, waayo waxyaalo fara badan baa lasoo maray, marka ay dhammaatana taariikhun baa qurmaysa. waxaan idiin sheegaynaa haddii nimankaas ciidankooda la baxayaan way si nabadgelya ula baxayaan, annana waxaanu maanta hoosta ka xiriiqaynaa 7 cisho ciidanka la baxayaan inaana waxa weeye bartaa u dhaafin dagaalna aanan ku qaadin. waayo muuse biixi wuxuu meelaha ka yidhaahdaa waan ciidankayga waa la baxayaayo waa la daba socdaa. waxaanu caddaynaynaa oo maanta aanu ka dhex caddaynaynaa bulshoweyntii mutulood dhexdooda mutulood inaanan daba kacayn, weerar ku qaadayn, la dagaalamayn hadduu ciidankiisa la baxayo. haddii uu la bixi waayana isagoo waxa weeye dhib fara badan iyo dhaawac fara badan aanan raalli ka ahayn ay gaadheen ayuu ka bixi doonaa. waxa weeye aada iyo aada baan idiin salaamayaa, aada iyo aada baad u mahadsan tihiin, wax dhibaatii ma jiraan. annagu waa saanu idiin sheegnay weeye kalsooni fara badan baanu ku qabnaa cid allaah iyo ciddii deegaanka ee kusoo duusha ee aan nagala tashan ee aan wax naga weydiin ee leh taladeedaad ku soconaysaan inaanay guul ka gaadhayn. marki horena tala aanu raalli ka nahay bay ku joogeen, haddeedna tala aanu raalli nahay bay kaga baxayaan. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.